gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee cud injineer Faisal Cali Waraabe iyo musharax xajigada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladaha dalka iyo khilaafka ilaa hadda u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Mas-uuliyiintani waxay si gaar ah uga hadleen doorashooyinka lagu muraysan yahay, waxaana ay sheegeen in aanay ogolayn muddo kordhin loo sameeyo doorashada madaxtooyada haddii aanay jirin, bay yidhaahdeen, arrimo sharci iyo sidoo kale is-afgarad arrimahaasi ku saabsan. Waxaa mudnaanta leh doorashooyinka dastuuriga ah, sidaa darteed ma jirto doorasho ka soo horreyn karta doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyadeediba diyaar yihiin, waqtigeediina aan lagu muransanayn oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ee ururada iyo xisaabta qaranka. Suurtagalna maaha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto, qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda. Xeer dejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin cid kale oo awooddaas lihina ma jirto. Xilligan aynu ku jirno ma jiraan asbaabihii xilligan aynu ku jirno muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha ee dastuurku jideeyey. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xilligeedii ugu qabsoomi weyday xilgudasho la'aan iyo badheer ku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimid. Suurtagalna maaha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxayse ahayd in arrinta uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Ma aqbali doono muddo kordhin aan dastuurka waafaqsanayn ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay. Haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doono mid sharci ah 13-ka Noofambar kadib. Waxaa lagu mudaharaadaya halka baawarku jooga lagu magacaabaya. Erituko shir qaranna waa qabanaynaa. Wallaba impeachmentna waa diyaar garaynaa. Saddexda arrimood miiska yaala. Soomaaliland inantii maxay tiri bandar bushaare wada leeyahay way ka tagtay. Midu muuse leeyahay uu samaysanaya de ka yeeli mayno, ka yeeli mayne laba degmo laba kuley laba Jeermaane berbere iyo gabiilhe waa Gaza iyo Siinaahe briish uu sameeyo. Inta kale annaga maamulka sameynna urtani dowlad gaar ah oo saddex labada xisbi ay gaar ay ku dhawaaqi doona insha allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumiyo muuse hanoo soo sheego berbere iyo gabiili briish uu sameeyo alaleebanka loo sameynaya ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo moos uu dhiibow waxa ka xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan oo waxbarasho haysan oo caafimaad haysan cashuurtooda ku cunaysaan idigoo waxba u qaban baxa ka heshaan baan arki doonaa. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegay muuse Soomaaliland wada leeyahay cadaalad ku shaqaysa shacab ku shaqaysa balanka halka xukumayaha noo shaqo. Waxaan leeyahay baarlamaankaas war haddaa waxaa wadaa taageertaan muuse wado war xilli baan noqon maysaan mushaar qaadan maysaan ninkasi tuuliyiisu tegi doon
halkan loo wada jooga oo loo wada fadhiya waa qaranimo. Qaranimadu haddaad baabiisaan oo ninu adeegtaan, qaranimo ma jirto. Ciidamada waxaa leeyahay booliiska. Ciidamada booliiska qoryaha haysitaan anaga u iibinay. Anu intan u iibiyaa lagu qaramiya sodon ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baraytiisa waa kala bixin. Kuwa furanta kala bixi. Kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado midnimo iman weydo. Ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inugu fiican eega. Khataraha inugu baahan inugu wareegisan waxaad eegta. Anagu ma ogolaanayno Soomaaliland horena dhibaato maanu geynin. Maantana u geyni mayno. Laakiin ka u geynayaan ku qabanayna. Kooxaha u geynaya uu burburinaya. Tacabkeena uu burburinaya. Midnimadeena uu burburinaya. Saldhigii ay ku fadhiday Soomaaliland uu iyo kala diraya. Beeska Soomaaliland waxa haya shakhs xaq. Haya shakhs xaq ba dadka u keenay in nabad leh dalka oo yiri waxaan doonayaa inaan la soo cishna qarinimadeena. Feerkii maanta haddii idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan maxay awdo qabanaysa? La saano maxay doonaysa? Maxay ka dul qabanaysa? Way idinka tagi, waa la kala tagi. Idiguna sidii 4 iyo 6 kibar reer reer la dagaalamay doonta. Ragu waa ragii. Ragu waa ragii 4 iyo 9kii. Waxaan sheegaynaa sagaal iyo labaatan sano guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday ee maanta sharci uu dhacayo ee aan wax Allaah waxay qabtaan aan jirin ee maanta ilaa kordhis baa jiray uu kordhinaya ogolaan maayna waxa soo jeediya. Ugu dambeyntii waxa xusid mudan in hadalka mas'uuliyiintani uu ku soo beegmayo iyadoo dhawaan la dhameystiray ama toddobaadkan la dhameystiray oo guddiga doorashooyinka lagu warsugayo xilliga ay ilaabiyaan doorashooyinkaas ay dhici karaan. Qadar Ismaaciil Maxamed Khadir Dambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq wararka muqbahiya caalamiga ah ee Som News Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.